وياي أنا عطك غاز ده اللي طبعا هلا دقوا دوينو هلا دقوا وأكو علينا يا مرضى ب سعفض دوتي إن يوجد بالله أو مرضى قارسين لاي وحن مرضى بكو علينا يا هاو شمانتا ينوطال يوحي مكيالي وهو شيء نوطة اللي وحوي مدة حليت كيم مدة حوينا أورد ماضي إن مركان مدة حليت لكل يو لبا كلها قول كده إسنا مدة حليت كيسي أورد ماضي أورد مانا يا وحير ما كهري إن يدنا مدة حويني وصغري عطسي كردينتي لبدا بوي يدنا وين نوع ضينين وهي هي سيدا او كلاور ريان وين نوع كلاور ريان وحان وحان فرديا حلدبان هذا افرية تضلات الحلدبان باف وعضيننا وحان كوري تشيني سعيد بان كوري تشيني inuu ku dhawaaqo waxaan hadda deganaynaa mudaxileedkii mukordhintii mudaxileedka madaxweynaha ee madaxweyne ku-xigeenka oo ku eeg 13-ka bisha 20-aad 2022-ka ugu horrayn waxaan idin akhriyayaa warqaddii uu madaxweynuhu soo gudbiyey oo golaha guurta u soo gudbiyey uu kaga ugu sheegayay inay arrinkaas ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga bismi illaahi raxmaani raxiim kuwa guddoomiyaha golaha guursiga jamhuuriyadda soomaaliland oo komishanka doorashooyinka qaranka oo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland ujeeddu soo jeedinta komishanka doorashooyinka ee qabsoomidda doorashada madaxtooyada mudane guddoomiye waxaan halkan kugu soo gudbinayaa qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadda isu tahay intaa intaa kula taariikhaysan 12-kii bisha 9-aad 2022-ka ujeeddadiisuna tahay qabsoomidda doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliland sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa inaad ka gudataan waajibaadkiina dastuuriga idinka oo ka duulaya qodobka 38-aad ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland iyo qodobka 6-aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lamaran 19-2022 allah mahadnay taas waxa weeyaan warqaddii uu noo soo gudbiyey madaxweynuhu oo uu markaas ku wargelinayay golaha guursigu inuu arrinkaas uu ka qaato waajibaadkiisa dastuuriga haddaba guddidii oleyd waa qabanay haddaba golaha guursiga jamhuuriyadda soomaaliland isagoo hoosee raacaya warqadda madaxweynaha warqaddii madaxweynaha nuxur ahaan ku saabsanayd ka waajib qaadashada dib u dhaca ku yimid doorashadii madaxtooyada haddaba si goluhu uga guto xilka kaga aadan ayaa shirdoonka golaha guursigu u magacaabay guddi ka kooban 25-fadhigood guddigu falanqeyn guddigu fadhigiisii ugu horreeyey waxay si toosa u gudagaleen falanqaynta duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee taagan duruufaha keenay dib u dhaca ku yimid in doorashadu ku qabsoomi weydo waqtigii ay u muddaysnayd waaye waxaynu ku fadhinaa 4-7 baynu ku fadhinaa soo jeedinta guddoomiye ku-xigeenku akhriyey intoo golay gacanta taagan soo gudbi waxaa oggolaaday 27 waa oggolaatay mid
حبني واديدي انا ما عضي ثلاث قصاع حيي تربت كرنيت كفرحي الكا اصحابته ضي قرابه ضاد ولسودك ابك ذهبشيل سياد سفودو لعقو قدرتو مرك ادلسو دكتو ابليكيشن كذهبشيل ادل عك ديريسو استعمال كورك خدمه الانت اي تري فري وكو سهليه ان ستحت تشير غوري اي ادل عك ديريسو ان وخدمه اهلغا قاده ذهبشيل هول فوديديه هاجه ماليه دي.